allaha u naxariista waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka goreya cawle duleedka magaalada buur maagaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha somaliland cabdirashiid xirsi cali. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, wasiiro, guddoomiyeyaal hay-adeed, wasiir ku-xigeenno, badi agaasimayaal guud, guddoomiyeyaal gobol iyo maayirada degmooyinka dalka, iyo mas-uuliyiin kale. kadib markii lagu tukaday salaada jinaasada ayaa waxay xalkaasi madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka tacsi tiiraanyada u direen ehelada qaraabada iyo qaranka somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiya agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha somaliland cabdirashiid xirsi cali. aaska walaalkeen marxuum rashiid xirsi cali oo ahaa xoyay gaarkii aniga muddo dheer ila soo shaqeynayay imikana sanadku dambe ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somaliland. Ilaahay waxaan uga baranaa in naxariistii janno ka waraabiyo innaga dhammaanteen qaranka somaliland iyo wareysadiisa iyo ehelkiisiina dhammaantood sabir iyo maqasiyo. waxaynu ka tacsiyeynaa dhammaan qaranka somaliland dhamaan ka tacsiyeynaa meelu jooga waan ka tacsiyeynaa nin aada u qiyam badan oo shaqadiisa ku filan xero kala duwan kasoo qabtay aan waddanka muhaa. waxaan mar labaad leenaa ilaahay naxariis janaha ka waraabiyo nabigiisa maxamed caleyhi salatu wasalaam. ilaahay waa ku xiriiriyo qabriga ilaahay u nuuro innaga dhammaanteen qaran iyo qoysba sabir baana naga siiyo. nafsi daaqatul mowt waxaanu joognaa aaskii walaalkeen cabdirashiid oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. waxaan isnaqaana cabdirashiid muddo dheer ahayn hawl naxariisto muddo dheer baan isnaqaynaa runtii shaksi islaama oo afgaaban oo xishood badan oo howlkarab u ahaa allah u raxmado waddadaasaa lahayaa wadkii iyo qoyskii iyo ehelku geeriyoodeena ilahay sabariya maana ka siiya. marka waxaynu joognaa magaalada goreya cawl oo aynu u nimi aaska ama marxuumka walaalkeen rashiid cabdixirsi cali oo aynu halka ku aasayno. waxaad arkaysaan ergada iyo dadka kala duwan ee kasoo qayb galay waxay calaamad u tahay cabdirashiid amaba ay ka marakacaysaa wanaaggiisii iyo sifooyinkiisii runtii war wanaagsanaa ee uu lahaa nin afgaaban, edeb badan, akhlaaq wanaagsan. runtii cabdirashiid sifooyin fara badan oo dadka in yar ay leedahayba runtii u ahaa. ilaahay waxaynu uga baryaynaa inu ilahay naxariisano war jannada fuduuse aclaa u weydiinayna aan shacabka reer somaliland mar ka tacsiyadeyna tacsiyadeyna bahdii uu ka tirsanaa agaasimeyaasha guud qoyskii iyo walaalihii iyo xaaskiisii iyo runtii caruurtiisiiba waxaan loo eraysanayay imaan ilaahay.